ayaa lil asxaabii wuxuu yidhi nolol baan rabaa rasuul, war nolol unu ilaahay weydiisanine nolol qanaaca la weydiiso. Yacni waxa aad ku qanacsan tahay ayaad mar walba barowr iyo farxad ku noqonaysaa. Ilaahay oo qanaacada ha naga qaadin baa lagu ducaystaa. Inaad dalkaaga ku qanacsan tahay mabsuud baad noqonaysaa. Adduunyada qofkaa raaxo badani ma jirayo. Mar walba waxaad haysato, haddaad rabto inaad problemkan iyo warwarkan iyo dawakhaadan iyo iimaan la-aantan iyo qaaqdan iyo jaqaaqdan inaad ka baxdo, mar walba waxaad ku haysato ku qanac. Ilaahayna ugu mahad celi. Dalkaaga jeclow. Haddaad dalkaaga jeclaato, dalkaaguna wuu ku jeclaanayaa, wuu ku soo dhoweynayaa, habi baad ku noolaanaysaa. Wax kaa maqani ma jirayaan. Meel kastood fadhiisato alxamdulillah baad odhanaysaa. Balse dalkaagii markaad mar walba nacdasho ood caydo oo aad bahdisho, dee isna waa badahaasuu kugu tuuraya. Haya, adoo qaylilayu baa la arkay afartahaad maraya. War hebel, maxaa ku dhacay? Waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Waa maalin khamiisa, roob baa nagu da-ay. Marka maasha allah tabaarakallah, dhulkuna waa xays. Cadceeddii baa iminka ku dhacdayo, dhulkiina waa xays. Waa idin salaamaya. Talowyaa ila wadaagi lahaa halka quruxda badan la maanta. Geedkani gurigaygu ku hor yaallaa, beertaydu ku dhex yaallaa, gurigaygu ku hor yaallaa, alxamdulillah. Markaa laydhaasaan iska leersanayaa. Yaa ila wadaagi lahaa talow maanta galabta subaxaasaa ka ah. Ya timir iyo canaana waa iska cunayaa. A'uudhu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim. Ilaahay ishi bilaadanka horey aakhiro noogu dilay meshe waxba naga qaadi maya. War yaale, waxaad haysaan quruxdu waa dalka. Hawada dhacaysa ma maqtaan? Ma maqlaysaan hawada dhacaysa? Hawada dhacaysa ma maqlaysaan? Reexa wataa kooy. Dadka barafka iyo saxaraha iyo kulaylka, halkani baraf male, kulayl male. Alxamdulillah, ilaahay baa mahadaa iska. Kulayl male oo baraf male oo dhul gariir male oo saxara male oo qudhur male oo qaxoonti male oo kaam male oo silic male. Yaa hawada iyo dhilka anun baa faali kara ina yaro meelaha ka soo qeyliyo kaam ku jira waa ka xaraabaystaa. Haddaad hakratoodii lowdo nimcada ku hareera taalla, haddaad hoosu eegi weydo horumarkaaga, hiigsa weydo wax soo saar ka habsaamo, dadnimo ku hagaajin weydo anuunba kuhan weyno anuunba hooyadaaya ugiyahaw la igu reebtay. Dhulkii baa heesaya warun hooyo nimbaha barbaahaba jahatoba iyadoon hubin waa haliyo jira. Waryaa la wadaagaya meesha quruxda badan leh. Muxuu yidhi ninkii qawsaarka ahaa ee lo'da ilaalinay, wuxuu yidhi hablaa 200 oo lo'aa ka bixinaya. Yaa 200 oo lo'a waa qawsaar. Lo'a buu ilaalinaya uu maydhaa. Dabeedna 4 ismaliiga u tegey oo dawaqsan caanimu ku raadinayayo kumad. Ma jeclaan lahayd inaad leedhay la wadaagto
dad baa garan waayay laydhan, dad baa garan waayay quruxdan, dad baa garan waayay hantidaanu ku fadhino, dheeman baanu barkanaa. 200 oo halaad buu sheegayaa, blog baanu ka bixinay laynantaanu haddii ay shuruudaha buuxiso. Soo geliya shuruudahayga. Shuruudahayga ma soo geliya? One block. $100 iyo $50,000 oo dollar. Haddii shuruudaha buuxiso. $100 oo aanad kulahay. Annagii baa ka xishoonay. Baloodada barkanaynay ayaa ka xishoonay inaanu shuruudaha iyo waxa ka sheekayno. Waa iska baashaalilaa, waa khamiis weeye. Maalin alla maalinta dantaada garato. Wixii dantaada ah maalinta aad garato ee aad lixa jeclo u yeelato waxa aad leedahay, ee aad ugu samirto gaajo iyo dheef, eed ku fura adeegteed adkaysato cadowgaagaa badanaya. Qof walba waad culoobaysaa, qof kastaa xaasid buu kugu noqonaya. Xaqiiqada wallaahi idii sheegaya, dadku soomaalidu waxay jecel yihiin wax la xaraasho, hore loo cuno, la ysku arko ay jecel yihiin. Inoo xaraas, halkan inoo tun, guri halkan inooga dhis. Yaa halkaa igu jecel? Xaajiyaddii halkaa igu jecel ee welcome tii kalayna maxaan u xaraashaya? Ma dhul baa dhulka qaalisan? Hey, ma hargeysa hargeysa ka qaalisan? Halkanaad noqonaysaa 1 billion maalin dhow. 1 billion ayay noqonaysaa. Hit the road, Jan. Sii soco, wax la xaraashayaa ma jirtee. Tii la halgamaysaa, xaajiyaddii la halgamaysa ee ugula sabraysa laydha iyo quruxda, caanaha iyo timirta, maalinba geedii la beeraysa, maalinba waan soo dhaweynaya. Laakiin tii rabta inay dhaqaalaha kaala dagaalanto, tii rabta inay hantidaada gacanta ku dhigto, inay ku maamusho adoo weliyo amrigii inay madaxaaga majoo rogto. Hit the road, Jan. Dumarkeenu waxay barteen inay ragga kala dagaalamaan dhaqaalaha, hantidiisa baabiyaan, maalinba shilin xaraasho, maalinba shilin meel ugu tumo, maalinba shilin looma baahno. Waxa arwaa iska kaftamayaa asxaabe, maad soo qoreysaa? Waa kaftamaya. Eeg hadda, meel walba inta wada xaraashee bay qoobad ku wada nool yihiin. Markaasaa kulaylka iyo huurka waa dhulkan Ilaahay waa ku weydiinayaa beero ma facso. Ma jeceshaa inaad waqti kula qaadato halkan? Horta nolosha guurku sideedaba waxa weeye waa diin iyo dhaqan, waa diin iyo dhaqan. Adduunna maaha, quruxna maaha, wax kale maaha, waa akhlaaq iyo diin iyo dhaqan. Marka haddaan anigu shuruud ku xidhayo gabadha aan guursanayo, waxaan ku xidhi lahaa: kow, inay xaafid alqur'aan tahay oo ay sadaka jis dhamaysay; laba, inay xaafidu salaad tahay; saddex, inay dad u helo diina ka soo jeedo; inay xuquuqda waalidkeeda, xuquuqda nafteeda, xuquuqda ninkeeda, tarbiyatul islaamiya, akhlaaqda iyo dhaqanka islaamka ay haysato. Intaasaan shuruud uga dhigayaa. Waayo arag baana iminka
marka intaas aan shuruudo ka dhigi lahaa haddana lagu shuruud kaara. Yaa waa subax, waa maalin khabiisa, roob baa igu da-ay alxamdulilah. Waad salaamaya. Ilaahay dumarka ha inoo soo hadayo. Dumarkeena waxaad moodaa iminka inay calaa keef hawshooda wataan, iyagu rabaan inay waxmaamulaan raggoodii ay majihii madax u rogaan. Ma suurto gelayso gabadha waxaa samaysaa waxa ku dhacdo un nin la-aan. Iska ilaaliya hablow, raggiina ka dambeeya samca wadaa cadeeca ixtiraama. War waad salaamaya, subax wanaagsan baad leeyahay. Waa iska kaftan, kaftan weeye. Wadankaygaa ku faanaya Jamhuuriyadda Soomaalilan. Waan jecelahay sidaan u jecelahay dalkayga, in biyaha ugu dhex cabo ee lagu samro ee gaajo iyo haraad iyo duruuf iyo xadhig iyo wax walba alxamdulilah uu idhaahdo. Dalkaygu waa i jeclaaday, waanu isoo dhoweyey alxamdulilah. Qanaac waa ku qanacsanahay, waa ku raaxaystaa, habi baan ku jiraa, maasha allah tabaaraka. Maxaa cusub? Waa dadku miyay daawanayaan? Bahasha cayuumanaaska la idhaahda soomaalidu sida usoo cayuuqaan. Maalintan galo waa sax, waan xanuunsadaa maalintan laifka soo galo. Xasan Cabdi Iswaaj. Dulmideed runku hada. Hagu ku yaalla geedku, te Soomaaliland buu ku yaalla. Waa geedka ugu qaalisan dunida. Haddaad hoos u eegi weydo horumarkaaga higsan wey. Hargeysa, hargeysa meeda tusaa, hargeysa, hargeysa meeda tusaa. Waan iska baashaalinaa. Hargeysa ay hirto gulaay, hawa caafimaade hoygi madaxtooyada cusbeed waa taa. Aniguna afkaan ku hayaa madaxtooyada cusub, mataadeerkeedii madaxtooyada cusub dooxaa noo dhexeeya. Wataa hargeysi halkaas sacaladii baa ku eegtaa. Ma baante waay gel macabti walaacaana gel walaacaana gel miyaad cabtay hawataa ko. Bismillaahi rahmaani rahiim. Waryaale, war ma la arkaa?
warmiya la arka hoy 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 warma la arka ma la arka warmiya la arka hoy si fiican ma la arka ريمسن الكيت شوكتا الكيت شوكتا بريلو ذا الكيت شوكتا مكوليل با مقبو با مبرف با الكيت شوكتا هوي وانا الكيت شوكتا الكيت شوكتا انا وانا كلو ذا قال الكيت شوكي وحن شوكا هرقيسة جمهورية سومالي لان TikTok alo gure somaha TikTok inan ti ku soo heegay suuba si jeesinaysa ama ku xarago baa la limsa ka saxaro waan naga taay ciyaarta tumaro sidi ila ti quruxna badayda wajiga wanaagsaneed u baas milmilaysa TikTok lig alaabun baa laga ciyaarsiinaya war TikTok ah la naga qabto dumarkii khatar buu ku yeeyay الحمد لله هل قد شوكت الرميو كداي هل قد شوكت مقلايل باكو هايستا مبرف باكو هايستا هل قد شوكت هل قد شوكت هل قد شوكت هل قد شوكت مجعل الله هيدا هل قد وقت يقول قادته هلقيت شوكتها لو ذا قال قد شوكت نحرستك حبله تلك كيا كدورتاي دخيرا سيدي كتب تاغنا تأديدي يا روس وياه ما شاء الله تبارك الله روبان وجود أي الحمد لله سوى الأقسام بأنه وجود أي لكي قريم بأنه قضي dabeedna cadceeddii baa soo baxday falaadhihii cadceedda ayaa dhulkii haya leer qabow baa socota waa jawi aada u macaan dee ninkii garanayuun baa garan kara qiimaha ay hawadu leedahay ninkii ku saxaro maray ee kuleyl soo arkay ee huur arkay ee aas soo arkay ee qaash arkay ee ay jirkiisa finan ka soo baxeen ee unbaa dareemi kara maanta halkan fadhiyo qiimaha ay leedahay waa runtii dhulku dhiidhi ma leh oo dhoobo ma leh adduunka dhulka ugu qaalisan baa laynasi shalay buu roob ku da-ay maantana waa xays waa dhul engegan oo qurux badan cadceeddii baa markiiba ku dhacday maasha allah falaadhihii cadceedda haya qeyb daruurihii baa cadceedda haya oo waa hadh
wax loo dhigaa ma jirto, wax loo dhigaa ma jirto. Waryaane war waad isalaamayaa hooy. Waad isalaamayaa life-kan iyo waxan iyo social-kan iyo waqti lumis weeye iyo cil iyo balaayo iyo inkaar iyo intaa ku jiraa lan dhowr geed jaran lahaa waxaa lagu faa'iidi lahaa wax waxaa shalaatiin baa ku shaqaysta goor aad gasho jaf tiribas garabi mees waanu ka waayeelnaye ka waayeeli mayno asxaabta goor aad jaf tiriba TikTok iyo kulubay noqoto dumarku isi sida ku seegeen oo ujeedsanayeen anaga wax aragnay walo qaar baa iska kari lahay maca waliba nusqaan la eh umad isku mashquulaysa miyaad aragta أعوذ بالله بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق حسبي الله ونعم الوكيل وعليه توكلت وهو رب العرش العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله إذا قرأت لا حول ولا قوة إلا بالله حسبي الله ونعم الوكيل وعليه توكلت وهو رب العرش العظيم لا إله إلا الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم لا يحيطون شيئا من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم وراه باشا إشي وخطر والله يا حبايبي سومر الله سهل عبد محمد ويحيى والواد السلام يا المحا والتاكوي ليد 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 الراعة ليد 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 الراعة ليد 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 ليل هو ذا الحمد لله اللهم لك الحمد ولك الشكر حمدا كثيرا طيبا مباركا الحي لا يموت يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير اما شقف به الجلال ليه داوني أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله له الملك وله الحمد يحيي ويميت على كل شيء وريالة أنا بتقلي والحاج أحمد هذا يسا خيره wardad halka ku jiro walwaalan baan la waasaay
هل قال له هذا يسا اي اروى السلام يا اللي بتقلي صحابه